kulanti waxaanu wanaagsan daawada dhigaystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii bandhigga codka la xadoon bejku tubka caasimadda janaal waxaa idiin soo jeedinaynaa anigoo anwar dheer maatarag waxaan ku beegan tahay 4/15/2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah degdeg madaxweynaha jubbaland axmed madoobe oo diyaarsaday ciidan u badan beesha ogaadeen si uu ugu weeraro gobolka gado dhanka kale intuu barnaamijkeenna bandhigga soo aad ku maqli doontaan ciidamada xoogga dalka soomaaliya oo howlgal qorshaysan fuliyay qodobadaasi qodobo kale waxaa aad ku maqli doontaan inta socda barnaamijkeenna bandhigga iminkana ku soo dhawaada sigiyo faahfaahsan ciidamada xoogga dalka qaybta 43 ee deegaanada jubbaland ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan ka waday deegaanada u dhexeeya degmooyinka kismaayo iyo jamaame ee gobolka jubbada hoose howlgalladan ayaa waxa ay ciidamadu ka sameeyeen deegaanada muuse xaaji araare iyo kaban oo dhammaantood ka tirsan gobolka jubbada hoose halkaas ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka al-shabaab korneel maxamed bedel xasan oo ka mid ah saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa sheegay in howlgalkan uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada ay ka warheleen qorshe al-shabaab ay ku doonayaan inay ku jibiyaan karkaarada webiga jubba si uu ugu fataho una soo weeraraan ciidamada howlgalkan intii uu socday ayuu sheegay in ciidamada ay u suurta gashay in ay soo saaraan tiro miinooyin ah oo ay hareeraha wadooyinka ku aaseen al-shabaab sidoo kalena howlgalku sii socon doono inta deegaanada jubbaland laga saaray ururka al-shabaab waata hadaa dhegeysta welin waxaan ku dujinaa qaybihii hore barnaamijkeena bandhigga iminkana waxaan warbixin kaganaa muwaadin soomaaliyeed oo cabasho ka ah cadaalad darro lagu sameeyey dhul laga boobo waatan warbixin ku saabsan oo imiday oo muwaadin soomaaliyeed ah oo dhibana ah waxaan idinkugu imiday maanta dhul oo aniga aan leeyahay magaciiga waxaa la yidhahdaa maxamuud maalin cabdulle leysinkiiga waa kaasa oo tees tarana ah waa kaasa maxamuud maalin cabdulle ayaa la yidhaahdaa dhul oo aniga leeyahay oo hooyaday waalidkayo dhan ay leeyihiin waxaa la cabiray abkoogii lala heshiiyey 9/8/87 abkoogii waa kaasa saxiixiisi soo sharciyey waa kanaha marqaatiyaashi waa tanaha 8/7 waaye naqshade oo dhulka ku yimid oo abkoogii kala bar kulahay waa kanaha maxkamadda gobolka banaadir waa og tahay waa loo sheegay dhibaata igu dhacday haddaan dhulkaas ka dacwooday isla markii oo dhulkaasaan leeha iri shaqadaas laga joojiyey iri gaal shiraal waa laysoo qabtay gaal shiraal lay taxaabay waxaa leegiyey saldhiga kaaraan waxaa ku jiray bil iyo 6 waa ku jiray haddii 24 saacaa xor u ahay in aniga lay haysto bil iyo 6 waa ku jiray oobiga oo waxay ku qoran tahay kaaraan ay ku qoran tahay jaamac nin la yidhaahdo oo oday eh oo oda soomaaliyeed ah ayaa joogo wuxuu fadhiyaa oobiga u fadhiyaa haddaa baraha ay oobiga isagaa fadhiy taliya waa la bedelaa guddoomiye waa la bedelaa isagoo la bedelaya ebadkay ma arkin aniga shaqulku marhay bedelkiisa laakiin wuxuu ii geystay ninkaas dhibaato ii geystay bil iyo 6 cawo waxaa ugu jiray xabsiga ugu jiray hadday nima ka yimaadeen oo adiga baaritaanka iyo sameyhayaan masaajid meesha ku yaalo u geejiray oo u dhex jiray masaajidkan gal nin maxbuusa ahay dadka la tirahay kuma jiro jirin bil iyo 6 waa ku xirnay si ay dhiid u geeyo anigoo jabaysan gaalshar ugu tuuray markuu gaalshar igu tuuray damiina la igu soo deeyey dadka damiinka igu soo deeyey waa kuwan ahaa warqadda waa tan ahaa ummadda soomaaliyeed ha aragto wixii sharci ahaa jiran ha arkaano dhulkii oo aniga u dacwoodhana waxa waaye shaqadaas la joojiyaa la yidhi maxkamadaa dacwo laga furay shaqadaas la joojiyaa la yidhi waxay soo saartay maxkamadda amar ah in la joojiyo dhulkaas waxaa la soo saaray 10/10/2019 ee lasoo joojiyey waxaa loo soo dhiibay boostaale ayaa loo soo dhiibay nin oo boostaala oo joogo garsooraan leeyahay qareenaan leeyahay boostaalihi marka warqadda loo geeyey oo ninkan loo geeyey wuxuu yihi ninkii loo shaqeyhayay aawayuur waxaa dhahay ninka u xirneeda waaya oo ku xirnay waaya ir bil iyo 6 oo gaal shargeysa waaya shaqadaas loo joojiyay ir shaqadiidi wax lagama dhiganin maxkamadda waa ka amar weynaaday aniga dhibaatadaasa igu dhacday ceelkiiga hore u jijibiyey oo kaaran ku yaalla isla kaaran ku yaalla jid waayo wiray been abuur ugu sameeyey aniga ninkaas dhibaato ii geystay jaamaca la yidhaahaa oobiga u joogaa haddaana shaqadaas joojiyaa la yidhi haddoo maxkamadda warkeeda raacaayo waa nin mas-uula waana saldhiga joogo ninka maxkamad warkeeda diidana aniga geymay ruuxiga ninkaas dhibaato ii geystay manaamihii uga fakaa ayaa jooga marka culayskaasaa isaran aniga ummadda soomaaliyeed ha aragto madaxda ha aragto haddaa warkaa sheegaya ee beyihiinna qareenaan leeyahay garsooraan leeyahay in aniga la xiriir dhibaatada saldhigiisana waa jirtaa dhulku wuxuu ku yaallaa waxar cadde jidka xaawo casir markaa tagto xalimeeta markaa dhaafto xaawo casir markaa tagto waxaa u leexaysaa qablada suuqa dayax uu ku geyhaya kaawadaas haanta madow meel yar uu ku yaalla dhulka waa la qoday u hayaa waxaa laga dhigay boholla laga dhigay nin kastaa yimiday ciidan waa joogaa qashin waa lagu shubu hayaa dhulkayga waa la qoday u hayaa aniga bi naqshada lira anaa iskale abkoogii ku soo baxay
هدي شرع الربو واتنها نقشدي أو وحاهايا أو دول دي محمد سياد بره يا إيجا ربو يا إيجا بان لو كي جساس لو برك عيوها يا لو دعوها يا وشيجا مرك هدي محكمة دور صار تأو حليقة قبوي نقشدي واتنها ولا قذوها ولا برك عيوها لو كي جدك حس جايز عركاودي وحوسو جنوا حمبر وسو جنوا يا أوه أنك ابن عاد لمدين ولا لمد إسلا لمد أوضي وأشهد هنا الإله إلا عبد الله فعل وكان ركع سال لبرك عيوه هنتي ذا سال لي هاي هدي ولا النبي إسلا لمجر تشغذا صحر بال اللي يجوجي محكمة ذا تالو ضد لبوبو ما هيو أنا جبوبي تان كان سايقو صعد محكمة ومدة صومالي الدولة مدن مدحوينها فرماجو مدن الرئيس الوزراء حسن علي غيره قدوميها برلمانك قدوميها قبل كبنادر السجع هذا واقعي وقدوميها قبل كبنادر قشة وكم مغلي وحور ماشي أصلا وشبايا ماشي وشبايا أنا قد لقيك كميت هاي لقي وحوي النقشدة أن أضدك وكرب الله ما يهدك يكون شيء لقاس أوردهن ماس قشة لوشبو أنا قام مواد الصوم مريضة أو هنتري مسؤول كأي وكان هذا بتنا إزت النقشدة أصلا قدوها يا مركي يا كنت أقوى يا مركي يا وشجع مركي من المدح كرات الله سلاح مجلس سدايلنا وكاسا النقشدة يا خدائي وحب اللي من عيدنا خذوها يان بيئة لرالكاس نن أدقلها يا وحور أنا إسكال باليالو أصوغة طي واجي جبيوها يا وقربوها يا ضد السقائي ووحيو وحادها نيو الشغادة جوج ولالك يو دعوائي وصعطة لما كدت إحقا يدعويوها يان أذيقرها يقدر من واكي بلمينا واكي بلمينا واكي بلمينا تليفكيس واقب الديدي شغادة واسعطة وإس دقائتكي مركا واكي ويا وحور أنيا شاتي الدولو نكاس يقول لعوها يا محمد أحمد نور شاتي الدولو يقول لعوها يا شقدها سوق قدوها يا استقا وطبال يا شاس لولكاس بي هل بوس إيه لابا بوسو كلي هاي آنيقا مرغاتكا يا مركو قده هاي دقو ليه سيقي بي مري نقشد اللي باتو قيسيو هاي نكاس حلاس اللي باتا هاي ستاني يا عمري انقش وشو ماشي قشن اللي قشبه وحواي قدوميها قبل كبنادر وحا كم مغلي نن اوديها وهاي وحوردنا عاس قشن كوا كوريجني وحا اوريجنو ماشي هل قالو شباي ميل او لو شباي اجرتو هادو كشباي انا قدوميه نو هاي وحو ربو دي كريا اسي امركيس وا سودا واخ دباتا مله اني دولكيغا ماشي ايغا بخي بي ان ليهي وا لقدو هيا قشن اللي شبو هيا اني دولنا واخ دبي مايو امد الهينا واخ دبي مايو لكن دباتاداس هي ساتو دباتاداس هي ساتو وا دبنahay ni walaalka hadu dhibayaan wax dhibaato oo qeyr oo jir ma jir meeshaas laga xil la soo qaado masajid lagu dhiso haya Soomaali masajid lagu dhiso haya arka oo jid lagu shubo haya aniga arridiida la qaado haya dulkiga la qaado haya ummada Soomaaliyeed ogaato madaxda ogaato haday walaalnimo jirto maxkamaday dacwada taalahay maxkamada dawladkood saldhiga kaaran ka soo waayo ama ka soo aya rabna markii in oo la sheego go saddexan waxa la yiraahdaa Maxamuud uu ayaa la yiraahaa waxaan ahay nin muwaad Soomaaliyeedana ni waaye furay saddex waaye 2845 ah ummada Soomaaliyeedna waxa uga digaya dhulkaas aniga ogeyn ninkayto waxa waaye biyo isaga barxada waaye dhulkaas wakiil u lahay hadana ana wakiilka in naqshad dibi ah walaha aniga shaqo kulan nin la xogo hayaan ahay marka awood darri ku socota meesha sharciga inuu uga qabtaa rabo awoodada kelimada maxkamadda ay taala dacwad waxa baa u diraya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya waxa u diray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa u diraya gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya waxa u diraya gudoomiyaha gobolka Banaadir ee Soomaaliya aa u diraya qof oo dhibaato aniga u geysay ma jirto nin shacab ahaan ahay dhulkaas la qodayo oo qashinka lagu shubo hayo aniga iskare qayba ku leeyahay daa'ib ee kaliyeen aniga waxaan rabay maadaama ay maamulkeena oo gobolka Banaadir oo soo galay wax dhibaato ma leh in la yiraahdo naqshadan oo daa'da oo ku shubay naqshinka naqshada biidana aw ninka iskare in la yiraahdo filahay amar la ana qashinka lagu shubay aniga shacabaan ahay nin dagaalamay karo oo biiga awood limi ah nin maskiin oo soo gaca ku gabadan ahay dhulki dhibaatadaas loo geysay waaya ana iskare in dhulkiiga la qodana ilaahayna raali kama aan aniga nalka kamee waya hada dowliga saraxan soo gaana qodobku u dambeeyay barnaamijkan waxa uu noqonayaa maamul goboladka Jubaland ayaa waxa ay hadda sameeyeen isbeddel ay rabaan inay gobolka gado ka fuliyaan ciidamo u badan peesha ogaadeen ayay diyaarsada Jubaland ay dib ugu qabsanayso deegaanadii gobolkaasi ee gacanta dawladda Soomaaliya galay xisad ka dhalatay maamulki dhawaan ay u magacaawday Jubaland degmada Baar dheere ayaa waxa ay ka taagan tahay degmadaasi gudoomiyaha degmada Baar dheere Ismaaciil Cabdi Qorax waxa uu sheegay in gobolka gado ee Jubaland hoostagto ayna dawladda dhexe kaga doonayaan inay ku ixtiraamto hoggaamintooda waata
هذا لجست الجودهنا عن سنوات برامج كي بني قوات كرس عطين بيج كتب كعاصمة جنا فضلا هدية بيج كعصين سبسكرايب نصار سوى بحنا عندنا بقول سعطان مسندين كل أنتوا عنو ونكسن دولة لجست الكسور ولا برامج كي بني قوات كرس عطين بيج كتب كعاصمة جنا الله حدين سجنا نقوم ورئي ما تعرف ون حكوب بكن تهاي أفر شن لاتن قبشل بتونا لا بكون سكالة تمن قط بعضكم مقدر تمن حكم إذا دق دق مدحينا هالجبل أنا أحمد مذوبي أو ديار صدي عيدا أبدا بيش أقعدين سو ورر قبل كجدو عندنا كلا أنتوا برامج كينا بني قوات كرس عطين بيج كتب كعاصمة جنا الله حدين سجنا نقوم ورئي ما تعرف ون حكوب بكن تهاي أفر شن لاتن قبشل بتونا لا بكون سكالة تمن قط بعضكم مقدر تمن حكم إذا دق دق مدحينا هالجبل أنا أحمد مذوبي أو ديار صدي عيدا أبدا بيش أقعدين سو ورر قبل كجدو عندنا كلا أنتوا برامج كينا بني قوات كرس عطين بيج كتب كعاصمة جنا الله حدين سجنا نقوم ورئي ما تعرف ون حكوب بكن تهاي أفر شن لاتن قبشل بتونا لا بكون سكالة تمن قط بعضكم مقدر تمن حكم إذا دق دق مدحينا هالجبل أنا أحمد مذوبي أو ديار صدي عيدا أبدا بيش أق